kulanti wanaagsan daawadaya oo mar kale iyo barnaamijkeenni falanqaynta iyo dunida wararka ugu dambeeyay dhinaca dulmaasiyadda iyo warbixinaha aan ku qaaday idinka jirnay kolobba qodobada iyo xogaha ugu doorka roon maanta macaaw warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkaasi masar maxamed morsi oo laga yaabo in jeelka uu ku dhex dhinto iyadoo markaasi qorsho lagu kharajinayo si fudud oo markaasi dembila'aan ah la soo bandhigay markii ugu horreysay dalka Hindiyana wuxuu ku dhawaaqay inuu 5 milyan oo muslimiin ah dalkiisa ka musaafiri doono kuwaas oo sanado badan wadanka ku noola nin markaasi lugeynaya oo aan hubaysnayn oo askari boolis Mareykanka uu dilay iyadoo taasna ay dhalisay markaasi marka shaki kale oo ku saabsan awoodda booliska Mareykanka ay dadka u adeegsanayaan sida lixaad kale shir ka dhacay goobtan militeriga ka caagan ee dalalka waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya u dhexeeya oo laga dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee hoggaamiyeyaasha labada dal ay kulmi doonaan arintaas oo iyadana si weyn caalamka dhow u gilgishay qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawada ku maqli doontaan wararkeena dabcan waa 29 Maarso 2018 waana maalinimo khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeena falqaynta dunida daawadayaasha qiimaha leh intaanan bilaabin horta balbiri aad ayaa laydmo falqaynta bari ee jimcaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka qabow ee dunida dib uga bilowday iyo saameynta uu ugu yeelan karo ama Soomaalida uu ku yeelan karo iyo waliba wadamada soo koraya iyo wadamada markaasi caalamka iyo sida uu u eeg yahay dagaalkaasi iyo doorka sidoo kale waxaan kaga qayb qaadan doonaa si aan rajaynayno dadkeena ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo nooca Sunamaant aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiyo daawadayaasha qiimaha leh nin reer Kanada ah oo lagu eedeeyay inuu dilay 6 ruux oo muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay masaajid ku yaala Quebec sanadkii 2017 ayaa qirtay dhammaan dacwadihii loo haystay inkastoo markii hore diidanay inuu dambiyadaasi uu sheegto ama uu ka maqnaati kaco inuu dadkaasi laayay isagu Alexander Bissonnet oo 28 jir ah ayaa wajahaya 6 dambi oo dil iyo 6 dambi oo isku day dil ah ninkan oo arday jaamacadeed hore u ahaa ayaa qirtay dambiga arbacadii taasoo meesha ka saaraysa in dacwadiisu ay sii jeedinto bishii Janaayo markii ay 29 ay ahayd 29 bishii Janaayo ee sanadkii hore ayuu weerar ku qaaday xarunta Quebec Islamic Culture Center wuxuuna rasaas ku furay jaamacadii masaajidka ku tukanaysay wajigabax ayaan dareemayaa wixii aan sameeyay awgeed ayuu yiri ayuu ka hor yiri maxkamadda Quebec wuxuu kaloo inta ku daray oo hadalka sii raaciyay wuxuu yiri anigu argagixisameeyay mana ihi nin islaam nacayb ay biya dhigtay ama qaba xanuunka islaam nacaybka Bissonnet ayaa isniintii diiday inuu qirto dambigaas 3 Abriilna waxaa la bilaabi lahaa xulista guddi arintaasi ka xajirta oo markaana go'aan ka gaadhay yeeshay waxay haatan u muuqataa in la fudeyay laakiin arintaas ayuu durbaba ka laabtay sida uu ku waramayo CBC arbacadii isagoo goordamay qirtay dambiyadaas oo dhan garsooraha ayaa amray in xaaladda caafimaad la soo qiimeeyo ka hor intaan la diiwaan gelin kalaabashadiisa Zevani Fusher oo arrimaha maskaxda ku takhasusay ayaa arbacadii maxkamadda u sheegay inuu la kulmay Bissonnet uuna rumaysan yahay inuu maskaxdiisa uu bedelay inuu murugo dareemay uuna doonayo in qoysaskii dadku ka dhinteen aysan xanuun kale dareemin isla markaana uusan ku adkaysan inuusan dambiga uu galay uu dafiro waxaa laga yaabaa inuu wajaho ilaa iyo 150 sannadood oo xabsi ah sida sharciga dalkaasi Canada laga soo xiganay Bissonnet ayaa qirtay inuu weerarkii bishii Janaayo ku dilay 6 qof oo kala ahaa Khalid Belzomino oo 60 jir ah Asadin Sufini oo 57 jir ah Abdulkarim Hassani oo 44 jir ah Mamadu Tano Bari oo 42 jir ah Abubakar Tabet oo 44 jir ah iyo Ibrahim Bari oo 39 jir ah 5 ruux oo kale oo si xun ugu dhaawacmay weerarkaas oo habeen ah dhacay waxaa dadkaasi ka mid ahaa Ayman Darbali oo baarlays noqday ama guud ahaan markaasi uu go'ay xanguluhu kaasoo haatan aan labadiisa lugood dib ugu soo karinaysa markaana dhuliyale oo sariirta jiifa halkaan nagala socotaan waa Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinaha dhinaca dunyasiyada ee dowladda dalkaasi Jarmalkuna waxay sheegtay markii ugu horeysay in 400 askar ah oo kasoo dagaalyahanaa oo kasoo dagaalamay dagaalka Turkigu uu ka wado waqooyiga Syria ay dib ugu soo laabteen dalka ama gudaha dalkaasi Jarmalka wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in uu ogyahay in 300 oo dagaalyahanaa oo markii hore ka tagay dalka Jarmalka qaarkood wixii dhintay weeyaan badankoodii haatan ku soo noqonayaan dalka Jarmalka
boqol shan iyo labaatan dagaalyahano ayaa la sheegay inay dib ugu soo noqdeen gudaha dalka Jarmalka, waxaana dowladda dalkaasi Jarmalka ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay tallaabada ay dadkaasi dagaalka ku aadeen, iyagoo haatan kolkii la soo jabiyey ay dib ugu soo noqdeen. Dagaalyahanadan ayaa u badan baa la yidhi xubno ka tirsan PKK oo iyagu cilaaqaad la leh kooxda kale ee ka dagaalamaysa dalkaasi Syria ee la yiraahdo People's Protection Units ama YPG. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa dhawaanahan dhan ku eedeynaysay reer galbeedka inaysan waxba ka qabanaynin kooxda PKK iyo kurdiyiinta kasoo dagaal tegayay wadamada Yurub. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi oo la yiraahdo Charles Dimroth ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay tallaabo ka qaadayso waxa ugu yeeray kooxaha dib ugu soo noqonaya dalka isla markaana dagaalka kasoo geystay biiraha dalkaasi Syria. Waxay sheegeen in kooxda PKK iyo YPG ay labaduba ay noqon doonaan kuwo lala diriro haddii lagu ogaado in dambiyo noocaas oo kale ay dalka dib ugu soo noqdeen. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa doonaysa inay hagaajiso calaaqaadka ay la leedahay Turkiga. Turkiga ayaa si weyn uga codsanaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kooxda midowga Yurub, inay wax ka qabtaan kooxda PKK. Dowladda dalkaasi Kenyana waxay musaafirisay nin markaasi kamid ah muwaadiniinta markaasi dalkaasi Kenya ama mucaaradka dalkaasi Kenya kadib markii ay shaki gelisay muwaadinimadiisa. Miguna oo ka tirsan mucaaradka Kenya ayaa mar kale dalka laga musaafiriyey iyadoo uu muran ka taagan yahay dhalashadiisa. Musaafiriintaas ayaa timid iyadoo laiska dhiga tiray baa la yidhi amar maxkamadeed oo ahayd inaan ninkaas la musaafirin isla markaana ay ahayd in la soo daayo. Miguna qareenkiisa ayaa xaqiijiyey inuu dalka ka baxay isaga oo raacay diyaaradda Emirates oo Nairobi ka duuleysay, halkaas oo uu ku xirnaa tan iyo isniintii. Waxaa la rumaysan yahay inuu Dubay u raacay diyaaradda. Ninkan mucaaradka ah ee hadalka aan la gaban ayaa la xiray kadib markii uu damcay inuu dalka dib ugu soo laabto isagoo Kanada ka yimid, halkaasoo loo musaafiriyey bishii hore. George Adunga oo garsoore ka maxkamadda sare ee Kenya ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee taliyaha booliiska iyo madaxa waaxda socdaalka inay amar diido maxkamadeed samayn doonaan haddii aysan xabsiga ka sii daynin Mr. Miguna. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa horey u musaafiriyey Miguna isagoo loo haysto dhaartii uu iskii u samaystay Raila Amolo Odinga inuu ka qayb galay, isla markaana hadalla kulkulul Mr. Miguna uu ka jeediyey halkaasi. Waxayna sheegeen in Miguna uusan haysanin dhalashada Kenya, hase yeeshee dhawaan ayuu wuxuu soo bandhigay dhalashada dalkaasi iyo weliba kimaandaha dalkaasi Kenya ee waxa sharciga loo yaqaano kitabulushaha ama sharciga warqadda cadaysa markaasi inuu dalkaasi u dhashay. Waxayna Kenya ku doodaysaa inuu ninkaasi yahay muwaadin Kanadiyaana, ayay Kenya ku doodaysaa. Sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu toogasho ku dilay nin markaasi la aaminsan yahay inuu isku buuqsanaa oo marayay waddo kamid wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada Houston ee gobolka Texas. Danny Ray Thomas oo 34 jir ah ayaa lagu weynayay isagoo ku wajahanaa xagga askarigu taagnaa, waxaana askariga oo markaasi la oran jiray magaciisa la oran jiray Cameron Brower uu ku dhawaaqayay isla markaana la arkayay muuqaal laga duubay isagoo ku dhawaaqaya dhulka fadhiiso, kadibna wuxuu bilaabay inuu rasaas ooda kaga qaado. Labada ninka dhintay ee la dilay iyo ka wax dilayba ee askariga ah labaduba waa madow, waxayna kasoo jeedaan dadka African Americanka loo yaqaano. Walaashii ninka dhintay ee dhibanaha walaashii oo la yiraahdo Keita Thomas Smith oo markaasi ka qayb gelisay shir ka dhacayay magaalada Houston oo ay qabatay guddiga golaha deegaanka magaalada, ayaa waxay halkaasi ay baaq ugu dirtay siyaasiyiinta Mareykanka ee fadhiya magaalada Washington, iyadoo ugu baaqday in la yareeyo awoodda booliiska iyo si looga hortago bay yiraahdeen waxay ugu yeedhay dilka naxariis darrada ay booliisku sameynayaan. Muuqaalka ayaa waxaa duubtay kamarada ku xidhneed jirka askariga, iyadoo magaalooyin badan oo dalkaasi Mareykanka lagu soo rogay in askarta lagu xiro kamaro ama wax loo yaqaano body camera, taasoo sida muuqata markaasi muujinaysa in ninkaasi uusan hubaysnayn isla markaana uu ahaa nin iska miskiina oo lugeynaya. Waxaana walaashii ay cadaysay in ninkaasi uu isku buuqsanaa maadaama bay tiri laba caruur oo uu dhalay ay dishay naag uu saaxiib la ahaa kadib markii uu kaga tegay 3 sano oo jeel ku jiray awgeed, isla markaana ay qaaritisay naagtaas oo haatan iyaduna sugaysay in dil toogasha lagu xukumo. Labadiisa caruur ahaa ayay naagtaasi dishay baa la yidhi tan iyo intii uu jeelka ku jiray, waxaana markaasi isaga lagu qabtay baa la yidhi wax looga yaqaano daroogada nooca markaasi la isku duro ah, taasoo dembi ka ah gobolka. Wuxuuna intii uu jeelka ku jiray uu maqlay in labadiisa caruur ahaa la dilay, intaa kadibna wuxuu noqday qof isku buuqsan.
dowladda dalkaasi gaar ahaan afayeen u hadlay booliiska ayaa wuxuu ama waaxda la yiraahdo waaxda booliiska ee magaalada Houston ayaa wuxuu war qoraal soo saaray oo ugu yeeray arrinta inay tahay mid naxdin leh sidoo kalena wuxuu sheegay in askarigii shaqada laga joojiyay isla markaana baaritaan lagu wado inta badan askarta madawga ahi ma dhacdo inay toogtaan askar dad kale oo madaw ah ama ay dad kaleba toogtaan iyadoo marka laga reebo nin Soomaali ah oo dhawaan Maxamed Nuur oo la sheegay in uu goor habeenima gabadh ku soo oroday meel madawna kaga soo oroday waxa hal xabba ku riday taasoo ay u dhimatay gabadh ka soo u dhalatay ama ka dhalatay dalkaasi ama ka soo jeedaan ah dalkaasi Australia ninkaas ayaa darbe wajahaya maxkamadayn halka askar kale oo badan oo cadaana oo la qabqabtay oo isla markaana dad ay qabqabteen si toos ah u toogtay oo gacanta ku hayeen la sheegay inaan wax dambi ah lagu soo roogi doono qaybaha dambe wararkii dadka shaqiimaha leh iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamoogaanina dadka tahay.